السلام عليكم دا وديالي ودقيستيال كسو دوادا برامشكي هال أبور إميل كوميديا مقعيبو واخبر أحمد حاشي برامشكي وحاة تباد كاني مرتينو بو جامع أول جامع أو أساسها يولي به أقاسمها حرون تاريرتا لغو حنانيو بلعسن كتالا مقالة قروي جامع وحا وقيب كاقاتي ديرينتا magaalada Garoowe waxaanuna ka wareysan doonaa sida ay ugu dhalatay fikirkani iyo waliba waxyaabihii u fududeeyay ee fikirkani in badan ba maskaxayda ka guuxayay oo aan ka soo shaqeynay waliba qayb badan oo kala duwan ee waxaan ka mid ahaa dhowr jeer isku dayay magaalada Rabeen lagu caagaaray dhalinyaro hal door u ahaa ama hormuud u ahaa barnaamijkaas in caasimadu cagaar noqoto ee raadinayay marar kala duwan xilliyo kala duwan waxaan qayb ka soo noqday dhowr activity oo magaalada qabtay oo isku dayay in lagu caagaariyo oo ugu muhiimsanayd ama ugu weynayd barnaamijka la jiray hal qof hal geed marka barnaamijkii waa bilownay oo gudaha galnay magaalada ku caagaarinay qayb ka mid ah laakiin sidaan rabnay oo nagu hana qaadi weyday farsamo iyo cilado xagga dhirta iyo kuwa dadka qayb ka ahaayeen marka ilaa xilliga waxay ku guuxaysay inaan mar uun iyo maalin uun iyo madal uun aan qayb ka noqdo inaan magaalada yar la hesho dhir waaweyn oo qurux leh oo bilicda magaalada qayb ka noqonaysa marka isku dayadaas dhowr jir soo maray waxaan daraaseynay caqabadaha ugu waaweyn ee magaalada Garoowe cagaar noqon wayday saa ka waraysid Garoowe wax ka mid ah magaalooyinka aad u koraya bilicda dhismayaasha iyo wadooyinkeedu ay la korayaan haddana ay ka maqan tahay dhirayntii marka waxaan u aragnay inay tahay caqabad suuqa haysata magaalada haysata oo in la xalla u baahan tahay marka saa ka waraysidna marka magaaladii ciideena iyo biyaheennu iyo deegaankeen laftigiisuba ama cimilada ha noqotee uma diyaarsana meelo dhirtu si degdega ama si kobac fiican ay samayn karto oo dhirtu waa ka wada baxaysaa laakiin hana qaad baysa wada noqonayn marka anigu taasna maskaxda ku haya baa sanadkii tegay ee 2021 xaruntan iyag leelay anigu islahaa marka wax buuxin ka dhaa gaabka ah Garoowe inay hesho dhir waaweyn oo bilic leh oo cimilada ciidda iyo biyaha iyo cusbada iyo quraxda la qabsan kara marka sababtaasi ahayd sababtii ugu weynayd oo igu kaliftay inaan dhir noocaan ah keeno saa meesha kaaga muuqatid ama indhahaaga ku arkaysid dhirta taalla mitir iyo barba ugu wada yar geed yar yarora ma yaallo waa dhir qaangaara oo cimilada iyo deegaanka la qabsan kara waa dhir aan ugu talagalnay inay ku baxdo biyo la-aan inay ku baxdo cusbada ina ku baxday cimilada kulul si ay ugu tahay Garoowe digrigeedu 30 iyo afar way markasta magaalooyinka ugu kulba ka mid tahay deegaanadeena marka sababahaas inaga ka faa'iideysanayna waa xaruntaan staff ee bilownay sanadkii dhamaaday 2021 waxaad noo sharaxdaa noocyada dhirtan ee dalka dibadiisa ka keentid ee aad markaasi aad ku beerisid dalka abaay dhirta meesha inoo taalla horta si guud saddex nooc oo kala duwan yihiin geed waxa uu naqaanaa geed harsiga ama dhirtaan hooska ka sameeyno oo hoos kale dhirna waxa uu naqaanaa dhir ubaxeedka oo dhirtaan ubaxyada iyo qurximada aan kaga shaqeyno dhirna waa dhirtaan loo yaqaan geed miroodka oo geedka mirihiisa fruitska laga helo marka saddexda guud baa horta xarunteena yaalla si guud waxaan ugu talagalnay intooda badan inaanu ka qayb qaadano qurxinta magaalada sida wadooyinka hoteelada xaafadaha iyo xarumaha waxbarashadaba marka waxaan isleenahay haddii ay dadkii adeegaas helaan oo dhir waaweyn oo harsila oo cabirkoodu waaweyn ilaa 2 mitir ilaa 2 mitir 3 mitir dheegayeen waxay awood u helayaan inay degdeg u dhiraystaan dhirtoodii waxaan kaloo kusoo darnay ubaxyadii aan ugu talagalnay isla wadooyinka laftigooda oo inaan qayb kaga noqono dhir waxyaale oo qurux badan oo kalaris kala duwan leh inaan wadooyinka soo gelino taa beddelkeedana waxaan keenay xaafadaha iyo xarumaha iyo kulliina in lagu beeri karo dhirtan dhirtan geed miroodka loo yaqaano saytuun ha noqoto maange ha noqoto xambe ha noqoto afagaada ha noqoto rumaan ha noqoto lindhanan iyo limcaan ha noqoto marka dhirtaas u kala duwan oo badan abaayo baan soo kordhinay dhiraha saddexda kategori ama saddexda qaybood u qaybsanna xarunteena way yaallaan insha allah dhirtan waxaan ka keenay laba dalba dalkeena hooyo aan joogno waa dhir deegaanka baxdo deegaanka joogta oo dhir badan waa dhir deegaanka joogo deegaankeena aan ka samaynay qaybtanana waan beernay unba xarunteena yaalla dhir qaybta kalena waxaan ka soo waaridnay deegaanka soomaalida walaalaan nahay dariskana nahay ethiopia waayahay cimilo ahaan ethiopia iyo soomaaliya
way kala duwan yihiin dirtana Ethiopia ka keentay sidee baad ku ogaatay in ay cimilada Soomaaliya ku baxayso ee abaay waa daraaseenay oo geed aanan cimiladeena ku baxin maana soo qaadin ee waqti baan aga gashay inaan raadino safar aan u galnay ilaa iyo kilala kala kala duwan deegaanka Soomaalida dhaafsan aan ugu tagnay geed kasta soo qaadinay waxaan raadinaynaa inuu suitable ku yahay ama ku habboon yahay deegaankeena marka geedka kan deegaankeena hor uga bixi jiray oo dalalkeena Soomaaliya gudhiisa iyo maamulada qaybtood uu aad uga baxaa Muqdisho ka baxaa Xamar Bay ka baxaan kaliya inaga deegaankeena kan buu ku cusbaa waliba aanu og inay xarumo kale oo magaalada jooga soo yar yar ay keenayaan marka deegaankan uga geed la qabsanaya waa geed aan daraasinay waa geed aan raadinay waa geed aan ugu talagalay ba inuu noqdo ku qurxili karo oo magaca Soomaalida la baxday waa arkay dhaashana u bixinay si guud waana geedka la tijaabiyay wadooyinka garow dhan intooda badan aan ku beernay kastii ku ogaatay in laga nimay ku baxayso walaal intaanan garow wadooyinka ba keenay anaga keenay guriyaha ay ku beeranay magaalada meelo kale laga beeray ba jiray testiba ku wadnay dhowrki bilood u dambeeyay markaanu aragnay cilmi ahaan iyo ficil ahaanba markaasan ku dhiiranay inaan geedka soo warinno inta badan garowe marka garowe gudaheeda la joogo waxaa laga cawdaa in riyuhu ay dhirta cunaan oo aan laga dhirayn karin arrinta sidee baa ku xalisay adiga haa arigu marka caqabadahaas deegaanka haysta uu ka mid yahay arigu magaalooyin kale Soomaalida uu joogaa laakiin kan garowe wuxuu dheer yahay ari la foofiyo oo magaalo looga saaro oo dadku day tabcadaan maaha waa arri magaalada iska jooga oo aan danaf ahaan cid maalata ama cid nafax ku haysa ma jirto qalaniin ahaan cid qalato hilibkiisa cuntay ma jirto iib ahaan cid suuqa geyso iibsato xataa lacag dhaqaale ka socda ma jiro marka caqabadu arigu waa qayb ka mid ah caqabada garow haysta anaga waxaan ku xalinay silig baa u sameynay fensina ama difaac uga noqonaya ariga saa wadadii ku aragtay oo kale geed walba aan beeraynay oo arigu u nugul yahay inuu cuno waxaan ku xiraynay silig shabaqa oo aan arigu heleen arguusan gaari karin dheerarkiisuna mitir iyo lixdan yahay ballacyadiisuna qaybtood mitir tahay qaybna siir ban sigis mitir tahay aan arguusan access u heli karin waa arag gaaro ama cuno marka waa inta ugu badan oo magaalada garow dhirta ku beeran oo dhan dhammaantood ama mulkiyadda waa loo dhisaa ama siirig baa la geliyaa marka hadda arigu hadii geedka la dhigo qofka la xanaanaynayo gacanta ku haya arigu caqabad ma noqon karo waa laga celin karaa siirig baa laga xirka markuu weynaadana oo geedku geed weyn oo qaangaaro noqdo kor uga baxana siligu waa laga saari karaa si quruxda magaalada u soo noqoto jaamac oo dhirtan iyaga oo waaweyn ayaad magaalada keentay laamiga hareerihiisa ayaadna ku beertay sidee baad ku xaqiijisay inaysan laamiga wax dhiga u geysan walaal waa su'aal aad u muhiimsan weeye horta magaaladu dhirlaan maysan ahaan jirin oo dhir baa ku beernaan jirnay oo haddii wadadaan joogno docdaan beerna maa doceeda kale dhir waaweyn oo quruxle baa ku beeran geedka anagu keenana waa arki kartaanoo waa geedka intaa tira laga aragtid xididadiisuna bacdaa hayso bacdu inta laegtaa oo qiyaasi kada waa geed 3 mitr 2 mitr iyo bara bacdu ku jirana waa bacdaa u jeedido inta laegtahay ama dhowrkeenaba ka muuqata marka xididka bacda dhaaf waaye inuu laami asfaltiya oo la joogeeyey oo shulshubay oo la saaray inuu waxyeeli karaa qof kastoo caqli horta uu dareemi karaa midda labaad dhirta anuu dhacyadan kaga beernay laamiyada awalna waa kaga beernaayaan waxaana yeelimayaan waa qodobka dhirta dhexda ku jirta waa la mid isaguna waa isla geedkii haddii aad rabtidna waa idin ku qancin karnaa mid ka mid a bacdiisa jeexi karna xidid inta la leegahin marka geedka 4 sano xididkiisu inta leekaan waaye 4 sano ku xigta duba sii jiro sii weynaada geedku ina olaada xididiisu inta leekaan karaan waaye marka abaaye annagaa jecel deegaanka annagaa jecel wadooyinka annagaa jecelna magaaladeennu qurux noqoto oo bilic noqoto oo wadooyin qurux badan aan helo inaan caqabad ku noqono wadooyinka ciladeennana ma rabno marka dadku iyasan shalaysan cilad ma jiro dhirtu waa dhirteenni waa deegaankeenni dhirtuna dhirtaane keliya waxa kaga duwantaha dhirta kale horey deegaanka u joogta uun waa la soo qaaday waa la soo waariday uun iyago waaweyn oo la xanaaneeyey baa jira marka innaga deegaankeenna waxaan ka weynaa dhir intaa laa la eg oo dheerarkaa la eg oo de nursery taala xanaano taala kuwa kale waa dhir yaryar haddaana wani horey kugu sheegay dhirta yaryari deg deg uma korayso cimiladeena biyihii cusbadii cimiladii baa kula diidaya marka hana qaad ma noqonayaan waa qiyaasi ka dha 6 sano kahor kuwa garow lagu beeray aan weli mitir gaarin markaabaa dhirtan hauga baqanina in magaalada iyo deegaanka midna saameyn ku yeelato waa yahay dhirtan halka kuu taalo dhammaantood waxaa ugu talagashay inaan magaalada ku beerto mise qaarkood wada iibisaan horta dhirta waxaan u keenay kuwaan laamiga gelinaba waa iibinay
oo dhirta hadda free oo boqolka boqol aan u doon si dheereenayna shirkan baniga ma jirin laakiin waxaan sugeynay ama aan kamerada waasaasna waxa ahayd in dhir bilicdan la jaan qaadi kara wadadu markay dhamaato xarig laga jarana isla markiiba wadadii lagu dheereyn karo oo wada hore u jiri jiray way kaan karta oo bilicdii leh saakooraysid wadooyinku waxay leeyihiin biyamareenkii iyo dadmareenkii iyo layrkii waxa kale oo ka dhimana waxa ay dhir markana waxa soo kordhinay in dhirtii aan lagaba dareenba in dhirta tan hadda la beeray dhir weyn oo dheer leh aan digirino marka dhirta hayna horta waa dhir intooda badan ugu talagalnay qurxinta wadooyinka dhirtii iyaga waa weyn baad toobiya ka soo qaaday iyaga waa weyn baa soo waarinaha saayta bedelkeeda dhirta hayna iibi wada yaalaan oo dhir aan ugu talagalnay waa qurxinta xaafadaha hoteelada xarumaha waxbarashada iyo wadooyinkaba way marka iib dhir u taalo way magaalooyinka hadda idin qorsheysanaa doonaysaa waxyaabaha saddex magaalo ba meen hadda noo waxaan isleenahay hadduu alayd ma dhaqso u gaara anagoo ka raadinayna hadda dadku say u kala dhiriyar tahay magaalada boosaaso qorsheheena ugu jirtaa wadooyin waaweyn oo noocaas hadda kongro laga dhisay oo kalaba qaybtood laga dhisay waan rabnaa inaanu hadduu alaydno haddii aan u helno fursad inaan gaarno magaalada baran ee caasimadda gobolka Sanaagna iyaduna dhul fiican oo qurux badan ku taala oo waliba dhul gobolka cagaarna ku taala haddana magaalada aan aragnay iyo sawirada laga soo qaadayay inaysan suurtagal sii ahaan karin magaalada saa u sii ekaataa baranna waxa noogu jirtaa magaalada labaad aan rabnay gaarno weeye midda saddexaadna waa magaalada Carmo oo iyaduna gobol kale oo barwaaqaha ku taala haddana koraysa wadooyin cusub loo dhisay marka meel walba aan u aragnay in wadooyinka la dhisay ay badan yihiin haddana dhirta ka maqan tahay la taargad weyn ka dhigaana insha Allah dhirta qudaarta iyaga xagee ku beertaan meel beer baan leenahay magaalada banaanka ku taala marka kuwaas baan ka soo waarinaa magaalada kana maxaa ka mid ah marka waxyaabaha ka soo geed cagaar ku dhanba ka baxa koosta dhe kaabash dhe banooni dhe kuwaas oo dhan cagaar ku dhanba garowe laftarkeeda ma meelo gaara ayaad cagaarisaan mise garowe dhan baa doonaysaan abaa meelo gaara ma cagaarino garowe dhan baa qorshuhno yaa cagaarino haddana waxa ugu hor dadku su-aashaas aad bay muhiim u tahay dadku waxay isu weydiinayaan wax kale maaha wadooyinka cusbaa oo dhawaan xariga laga jaray baanu taaxoog la saaray oo in la dheereeyo saddex wado waaweyn baa tusaaladan magaalada garowe dheereynay wado hore usoo jeeda wadada bilicda dowladdu dhan ahayd baa wadada wasaaradaha jidka loo yaqaanaba ahaa ilaa iyo dowladda xarumaheed dhan ku yaalaan marka wuxuu ahaa wado abaara laakiin haddaadmadhid waa dhir qurux badan baa ku beernay wadada labaadna waa wadada tan meynka haddar aan joogno jidka soddonka isaguna waa jid dheer oo labahaada qurux badan marka isagana waxay ahayd waxqabadkay koowaad aan ku soo bandhignay meel dhir noocaas heli karno isagana wadadaasna waa beernay wadada saddexaadna wadadaas loo yaqaano jidka isgoyska meeraysana weeyeyso iyaduna marka saddexa wado unbaaba hadda wax sii weyn aan u dheeraynay un baa jira laakiin xarumo kale oo dowladeed baa dheeraynay xarumo hay-adeed baa dheeraynay xarumo bareefada oo dadku gooni u leeyihiin baa dheeraynay marka meel walba oo baahida dhirta looga baahdo oo shirkadan looga baahdo inay shaqada qabato diyaar baa unahay meel noo go-aan iyo xaafad noo go-aan iyo meelna xadidaysa midna ma jirto dhirtan waraabintooda iyo xanaanayntooda micid baa hadda gacanta ku haysa mise iyaga iska bixi doona saddex wado ah haddan aan kuu sheegay laba ka mid a saddex bilood la soo dhaafay baan gacanta ku haynay oo annaga waraabintoodii xanaanayntoodii baaqbaaqidoodii iyo waardiyeyntoodii oo dusha naga saarnayd annaga haynay alxamdulilah intaan beernana hal geed hadda ka dhinta oo laleeyahay geedkaas qalalay cimiladii deegaanka la qabsan waayey midna ma jirto saddex bilood kadib waxaan ku wareejinay dowladda hoose degmada garowe oo iyaduna sidayadii si kasii fiicanba shaqada u wada oo ciidan u qabatay oo biyihii ku wada gacanta ku haysa wadada saddexaad waa jidka wasaaradaha wadada madha wadada dowladda welina gacanta ku hayna xanaananteenii waraabinteedii iyo kor qabideedii hadduu alaydno bishaana marka ilaato hadduu alaydno waxaan ku wareejin doonaa wasaaradda deegaanka insha allah qorshahaaga fog walaal waxa weeye inagoo dhan wada dareensanahay waxay adduunka dhan saameyn ku yeeshay isbedelka cimilada deegaankeennuna wuxuu ka mid yahay deegaanada taban ama saameynta taban ay ku yeelatay isbedelka cimilada awalba isagoo abaaxiyeen iska ahaa ama saxar xigeen ahaa haddana isbedelkan weyna saameeyey marka ajendahayga guud oo weyn waxa weeye inaan qayb ka noqono dadaalada lagula tacaalay si loo yareyn lahaa isbedelka cimilada caalamka oo dhan gaar ahaan deegaanadeen ta labaadna waxa weye deegaankeenu rabay noqdo cagaar insha allah oo meel cagaaran oo bilic leh loo soo dalxiistegi karo ishu qaban ka dho
aad muhiim noogu tahay marka labada qorshe baa noogu waaweyn mustaqbalka fog aan islaanahay haddana hawshan sii wadaan kamera keen insha Allah iyadoo dalka laga heli karo bil xar iyo bilicba leh cimilo ahaan Soomaaliya ku bixi kara maxaa ku dooratay inaad Itoobiya ka keento dhirta waxaan ku dooranay walaale hadii Soomaaliya laga helayo weer hadinay isku dayna waaweyn ma la helayo xarumo waaweyn oo nursery ah oo la xanaaneeyay oo dad ama dowlad leedahay ama private bay leeyahay oo dhirta dharkada aan ku sheegay naciidana taala laga heli karo anagu bari horti wan waxa xoogi saarinay waxa ahayd inaannu dadka wax magaalada xarumaha ku yaala xanaaneynta dhirta wax ka duwanaan keenno marka geedka kani magaalada soo yar biya la horena uu ku sheegay waa xanaanooyinka kale waa laga helaya malihi kaliye baa gada milin xaruntayna bas biya la laakiin waxaan kaga duwanahay anagu waxaan soo waarinay oo keenay geedkii hore oo la oo yar yara isoo waaweyn cimiladeena ku baxaya biyaheena ku baxaya duruufteena la janqaaday marka wax noo diiday oo dhig kale cid kale geed kale maxaa banaanka uga keentay ma jirto laakiin anagu waxa muhiimad saaraynay maadaama aan wadooyin rabnay inaan ku ka shaqeyno wadooyinkiina haddaan geed yar oo mid tiran gaaraan ku beernaa inuu koro aan hore kugu sheegay caqabadaha naga soo maray mahana qaaday aan ku yiri marka waa sababta inaan sababtan ugu kaliftay inaan dhir kale oo waaweyn oo deegaankeena naga baxaya cimiladeena la saamaxaya deegaankeena bulshadeena waxba yeelan inaan soo waarin dhirtana waa la wada waarida waa la kala keenaa dhirta Soomaaliya ku beera kuwa badan oo ka mid ah dalal dibad baa laga keenaa dhirta tusaale ahaan ku sii timirteena u badan inta ugu badan deegaanadeena ku beernaa waa la soo waarida marka dhirtu in la waarida wax dhiba maaha waxa dhiba inay deegaankana dhib u keeni kadho deegaankana aysan ku baxayn marka annagu labada ka taxadareyna deegaanka inta u soo waaridno aan keenaana saameyn kuma leh oo deegaankeena waxa yeelimaya environment-ka ama dadka ku nool waxa yeelimaya waxaaga daawadayaal iyo dhigaystayaal intaasii hayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii Hal Abuur oo toddobaadkan martinoogu ahaa jaamac awl jaamac sidaasiyo nabadgelyo.